وتهي داوودayaal ku soo dhawaada wareysi kooban oo aan ka qaadi doono afhayeenka dawladda SSC Khatumo Cabdi Qadir Maxamed Hagar Ayatullah oo aan ka wareysan doono safar dhawaan uu ku tagay hoggaamiye ku xigeenka dawladda SSC Khatumo mudane Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil magaalada ama degmada Xudun. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aad baan u dhawahay oo salaamay aad baan mahadsantihiin. Kala wanaagsan. Dalcir waa soo dhawaynaya. وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك xaaladda deegaanka ay adawga muxuu ahaan si meesha looga saaray lahayd muxuu ahaan iga wareystay waxa far badan deegaanka ku xeeran marka warbaahinta saaxiibna waan nahay waa soo dhawaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba safarka aad ii weydiisay hadaan waxa si toos ah uga jawaabo hoggaamiye ku xigeenka dawladda SSC Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Dr. Shiine waxaana si hayaha xilka hoggaamiyaha ama xilka madaxweynaha dowladda SSC waxa safar shaqo ku aaday waxa shaqada ka bisha may degmada Xudun ee oo ka tirsan gobolka soo safarkaasi saddex nooc buu baarnaa marka hore wuxuu ahaa safar shaqo iyo maamulka dadkin marka labaadna wuxuu ahaa safar madaxweynuhu ama hoggaamiyaha ku xigeenka uu ku galiyay baahiyaha deegaanka ka jira marka saddexaadna wuxuu ahaa safar difaaca deegaanka ودقمداسي وحي لفدبر وقتهاي جيد بدن لو ودهك تامحوها عدو مركا صدح داسو دهرنا وقاميها وحاكو حقامي وحاكو وفتدا كلقي بهانو ويو ننحل دبانو مدان ريها دنجينير علي أحمد علي وانو كسي هوريني دور عشو ولكن وحا لسعودي حمنا كترسان لبضا قولي الدولد قدوم ياها قبل كسول خبرو أمال التليال من حوينها أما هو جميع اسم تليالة أما واحد معها كونسلتن كذي هذا مركا سفر كاسي وروحها سفر شقة بدون لغوص وقفتي هو جميع هو حريق كشلة كستم كدق مدى حضن وهو هو جميع كحجين كهان السهية حلك هو جميعها دكتور شينة وهو كلا أو بغضي الله سلامه وكقاتي ونقول قريبا هيها عيدا كا بوليسكا أو جوتشوها جنرال كعينك بوليسكا جنرال سياد محمود عبد الرحمن مركا وحوك له أو بوغضي حرونتا عفمات كم سياجكا وحوك بوغضي كالي ميلب بدن أو دقمدا كمدو صومري وحوك له كل ما يقيبها بلشدة دا عقاشة تهي حوينكا لان يرادا ما ممكن دقمدا يعيد الله لي يعيد وحقرتك هيدا ديقان كاما قنستو موسيقى كسوني كويه أبا ما سنتاك ما دام عاد تكتين ديجان كي أو أي كوي راي دهنان كدولن دي مدا أما دولة ده تشنتو وحابة هدولن دي مدا ومهين كوا كقب صوما إنتي عاد شوكتين أما لو غشي لجي محاكم ده واحد بضم بقى كقب صوما أو صفركو مهم دي سوح وحام ما بلادي تشنتا يظهر صن قوشة بي دفاع ديجان كا وكل جلدة بهاي هديجان كا مركا بمعمول كي دي مدا شقيسي ولا شقيسي مركو هريسي وحكلو شرتا أسام ها كس عشورتي كستمرة أو لقيسي ميجا دم ها كستمر تكسكي أما عشورتي كستمرة أما ها فردها لو يقان دسك ما عليها يقان ويقرنا يعني بالغ بلاوي مركا أو هدر لا ما أنت أفراد ستوس أو رجل عارو شقانس مركا ده ما بدأت شيء تمرة دارت مر عشورتي خلق بلاوي ده واحد دمنا ها وما شرت واحد شراء دجامو يجون هاستجا حدون يأجدا waxaan loogu yahay xudun meel de u dhaxaysa sanaag iyo sool inay ku taalo iyaga maxaa laga hirgeliyay ama maxaa qorshaha dawladda waa bismillaahir rahmaanir rahiim roma maal la moodo dhisin dawladdu waxa weeye dhamaan dhulkiisa si gobol degmo tuulo inta waxa weeye inay maamulka ka hirgelisaa oo qorshaysan tahay shaqadeedina maxaa weeye wadaa waxa weeye degmooyinka waxa goyaasha deegaanka laga shaqeeyay degmada laas aanood umeyrkeed shaqeeya iyo dhamaan kansalkeedii ama
waxa leeyahay xogayaha fulinta dawladda hoose ee meerka researcherka dawladda hoose dhan ba shaqeeya xudun baan hadalka iyo shaqeeya talax bayadan arkiisay oo inta uu soo saaray muxuu ahaa dib u shaqeeyaan hoggaamiyaha ku-xigeenka doctor maxamed cabdi ismaaciil waxa idan arkiisay wasiirka arrimaha gudaha waxa la isaguna muxuu ahaa digreeto ku soo saaray degmooyinka kale muxuu ahaa oo sagaal degme oo isagana maamula dejinta way ka mid yihiin muxuu ahaa calabrate way ka mid yihiin woodwood oo meelo fara badan muxuu ahaa ay ka mid yihiin muxuu ahaa isnaag meelo ka tirsan sida fuquful iyo kale marka roon baa la wada dhisan shaqaduna muxuu ahaa way socotaa waa tahay marka laga yimaado safarka aad ku tagteen xudun welina waxaan ognahay madaxweynuhu aageynu ku sugan yahay meelaha kale la tegay maxaa ka mid madaxweynuhu hogaamiyuhu waxuu ku sugan yahay magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya waxaa ss jooga caasimada gobolka sool gaar ahaan degmada laascaanood jooga hogaamiye ku-xigeenka ahna kusugan hogaamiyaha doctor maxamed shiine kaa shaqadan isaga maamuldaajinta sii wada dee isagaa dalka isagaa madaxweyne kasii deegaanka inkastoo madaxweynuhu usan dalka ka maqnayn laakiin waxa weeye de waa madaxweyne safar shaqo ku maqan yahay dowladduna waxa weeye de laba shaqaa socota shaqana waxa weeye waa tii uu madaxweynuhu ku maqan yahay ama hogaamiyaha maamulka ss shaqadii maamuldaajinta iyo deegaankana waxaa haya hogaamiye ku-xigeenka waa tahay mudan aad ba umahadsan tahay markaynu ka nimaadno safarkiinaas waxaa jira dhowaanahan dhaqdhaqaaqyo ka socday dhinaca furimaha sidoo kale gobolka sanaag waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ay samaynaysay somalilan oo ay dadku xiratay gobolka sanaag gaar ahaan caasimada caasimada gobolka sanaag eerigaabo maxaa dowladda uga qorshaysan howlahaasina bal maxaad naga warbixinagaysan kartaa dowladda qorshaheedu waa cad yahay waana qorsho dastuuriya waxa gola ka fuula maaha marka dowladda waxa weeye shacabka ss geographically iyo dad iyo dalba dowladda way difaacaysaa marka waa waajibaad muxuu aha saaran dowladda waana waajibaad ay golayaasheedu qeexayaan dastuurka ama constitutionka labada sane ku meel gaarka baa qeexaya marka waa waajib lagu dhaartay madaxweynuhu ku dhaartay madaxweyn ku dhaartay golayaasha fulinta iyo xeer dejintu ay ku dhaarteen marka maaha wax muxuu ahaa gola ka fuula waa wax qoran dowladdina waxa weeye dadka iyo dalkaba way difaacaysaa wayna u dhaartay difaaceeda mandatekana iyada u haysata cergaabo waa maqlaynay waana ka warhaynaa waa qeybo dadkayga ka mid a oo lagu xirxiray oo caruur iyo dhallinyaro maata u badan iyagoo dareenkooda cabirayna la xiray marka waxyaabahaas waxa weeye horena waxba loogama faa'iidin oo wixii laascaanood iyo eriyadan laga waday cadowga ka waday haddeerna haddaysan ka waantoobin dadka dhallinyarada aan xoriyadiisa usoo celin waxba ka faa'iidi maayaan wixii horena waxba ugamay faa'iidin oo waa loogyahay cadowga halka wuxuu ka samayn jiray waxa weye faa'iido kama helin haddeerna hadduusan muxuu ahaa magaalada ceergaabe ee daamaha loo kala degan yahay nin waliba waxa weye daantiis anugu ceergaabo iyaga kama rarayno iyona annaga nagama rari karaan marka nin waliba meeshiisa buu maamulanaya nin waliba meeshiisa ilahay ku barakayo baanu rajeynaynaa dadkan inay xoriyadiisa usoo celiyaan muxuu ahaa baan ku baaqaynaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada ee s c khaatumo cid cabdiqaadir ayatullah oon ka wareysanaynay safarkii ay madaxweyne ku-xigeenka s c khaatumo iyo wafdi ballaadhan ay ku tageen deegaanka ama degmada xudun iyo agagaarkeeda oo maxaad ruush baa wareysiga qaadayay aad ba umahadsan dawsheeda adeegga mareeg ee swib account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoonno kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay